بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ما أنتوا هم بلادي دهنا امتحانك في سجسكي لبكون إسديد يتبانك امتحانك القاضي يعني ربنا إنان ريفيشن كوسامينو وحقوه ريا بارتوان وحقوه ريا مولتبال جويس مدى صحدي كدورو which of the following electromagnetic waves has the highest frequency kuwan soo socda electromagneticadan soo socoto heerarka ambirlabta iyo koronto isku darsan mid keeba leh rakaadka ugu badan mid keeba leh x-ray gamma ray ultraviolet infrared waves marka keeba leh kan ugu badan frequency-giisa ayaa ugu badan waxa ugu badan gamma ray ayaa ugu badan highest frequency waxa ah gamma ray ayaa gamma ray ayaa ugu frequency badan waayahay waxaan gudbayaa su'aasha labaad oo ah beta particles are actually particle-lada beta-da waa a protons b electrons c neutrons d neutral midkeeba saxay beta-du waa electron beta waa electron waa electrono een waxaan ugu dambeeyaa su'aasha saddexaad ee multiple choice-ka ah which of the following is an application of radioactivity kuwan soo socdo mid keeba ah adeegsiga kaafalka ama radioactivity-ga keeba loo adeegsadaa vision sheyga markuu kala burburo fusion sheyga markuu isku yimaado half life cimri bar carbon dating da'da in lagu ogaado application kiisa waxa carbon dating waxa lagu ogaadaa sheygan da'da uu jiro ayaa lagu ogaadaa radioactivity waxa lagu ogaadaa carbon dating ayaa application kiisa uu yahay okay hadda waxaan ugu dubaynaa su'aasha afraad oo ah the image formed humaga ay sameeyso by convex mirror miraayada convex ka image ay sameeysa image kaas ay sameeyso is always markasta waxa uu yahay real mid dhaba virtual mid beena same size waa mid cabirkiisu is la eg yahay magnified mid aad weyn marka waa virtual waa mid beena waa virtual humago beena ayuu sameeyaa number 5 the region qaybta of total darkness mugdiga buuxa formid ee sameysma behind an opaque body shay ila iscelya ah iscolid waxaa la yidhaahdaa mid ka dooro benambra mugdi oo haafe convergent beam falaara hal meel isugu imaanaya ambra mugdi dhammaystiran divergent beam falaaro oo firi samaynaya marka waa ambra qaybooda mugdi ah ambra waa qaybooda mugdi ah okay hadda waxaan u gudbayaa su'aasha lixaad A substance that do not allow shayga hadduusan ogolaan light energy to pass through it in ilayska u dhaxmaro iskolid waxaa la yiraahdaa shayga ilayska u dhaxmari karin maxaa la yiraahdaa transparent shay ilayska gudbiya opaque shay ilays celiya ah luminous shay iftiimaya translucent shay xoogaa yar iftiimaya oo translucent ah qaarna gudbinaya qaarna aan gudbinin marka shayga ilayska aan gudbinin marka waa opaque obeg shay ila celiya ayaa la yiraahdaa obeg ama ila saabe okay su'aasha toddobaad waxay tahay rainbow is formed due to rainbow-ga ama qansaroobaadka waxa uu sameysmaa oo sabab u ah interference of light light-ka oo isdhex gala absorption of light light-ka oo la nuuga dispersion of light light-ka oo firir lagu sameeyo diffraction of light gadaalbaha ilayska marka midkeeba saxay waxa rainbow waxa sabab u ah dispersion of light light ka inuu sameeyo dispersion ilayska inuu kala baxo waayahay su'aasha sideedaad sawirkan ayay la xiriirtaa a ray of light falaar ilays oo r ah strikes waxay ku dhacday normal si qotonta ama 90 degree to a plane miraayada ay ku dhacday marka r waa kan waa falaar perpendicular leh waxay ku dhacaysaa miraayadan ay ku dhacaysaa 90 degree kaga dhacaysaa as shown in the figure sawirka ayaad ku aragtaa which of the rays falaarahan midkeeba
falarta A, falar B, C or D. Falarta A watan, falarta N, B, C, D. Afartas falarot. Mit keba representis utagan the correcti reflectri. Falarta dib unogonisa teba tilmamiso. Matan eda mat B da mat C da mat D da. Waha tilmamayo falarta B. Sababto a haddi mirayet salaha u light kaga soo dhaco normally u kaga soo dhaco ee waxay ku laabaneysa wadadii ay ku timid marka falaarta saxda ah waa biida biida ayuu jawaabteedu ay tahay een waxaan ka hadlaynay fiisigiska imtixaankii 2018 kaas oo aan rabno inaan xalino waxaan maraynay su'aasha 9aad meeshaas ayaan ka bilaabaynaa een su'aasha 9aad waxa la xiriirtaa sawirkan an object o objectiga waa kan isblazed shay walax ayaa isblazed waxaa la dhigay in front of a plane mirror mirayad fitsan ama salaxa hortiisa as shown sida ku aragtid halkan which of the points pointiyadeba a b c d will the observer see the image image ka xagee baa laga arkayaa of the object of the plane mirror mirayadan plane ke ee salaxa ah ma pointiga A mise B mise C mise D midkeeba laga arkaya waana mirayad salaxa mirayadan marka objectiga hadduu halkan yaalo image-ku wuxuu u jirayaa uu ku toosan yahay wuxuuna u jirayaa fogaanta uu u jiro halkan fogaan la'eg ayuu u jiraa marka pointiga waa pointiga B pointiga waa pointiga B sawto ah mirayadan uu ku aadan yahay objective image ku isku beegan yihiin fogaan isku mida ayayna u jiraan mirayada su'aashaas meeshaas ayaan kaga baxay hadda waxaan ugu gudbayaa su'aasha tobanaad ayaan ugu gudbayaa maxay tahay a student shakes the end of a rope ardaya wuxuu ruxay xarig with frequency frequency-giisa uu yahay 1.5 hertz causing wuxuu sababay waves with a wavelength hirbaaciisu yahay 0.8 meter to travel along the rope xarigaas inuu ku socdo what is the velocity muxuu noqonayaa kaynaanka of the waves hirkaas kaynaanka hirka muxuu noqonayaa macnaha waxaad haysataa marka hore solution inaad qorato ayaa muhiim ah oo aad tiraahdo waxaad qoranaysaa solution xallin ayaa qoranaysaa okay maxaa haysataa horta marka hore waxaad haysataa 0.8 meter oo ah lambda 0.8 meter waxaa kaloo haystaa frequency oo ah 1.5 frequency equal 1.5 hertz waxaa ka maqan velocity ama kaynaanka ayaa ka maqan marka formula kaynaanka wuxuu yahay v waxay la mid tahay lambda times f lambda times f lambda meeqa u taagan tahay 0.8 meter lagu dhuftay frequency-gana imisa u taagan yahay 1.5 hertz ayuu taagan yahay marka isku dhufato marka v waxay ku noqonaysaa 1.2 meter per second ay ku noqonaysaa marka answer-ku wuxuu noqonayaa answer-ku wuxuu noqonayaa c ayuu noqonayaa su'aashu wuxuu noqonayaa c sababta v waa soo xallisay okay hadda waxaan ugu gudbayaa su'aasha 11aad the following diagram shows a wave sawirkan wuxuu tusinayaa hir marka wave-ku waa kan inta kasoo bilow halkan ilaa halkaas waa 0.2 meter kasoo bilow halkan ilaa halkaasna waa 12 meter which row safkee baa in the table gives the wave length keeba ku siin kara wave length-ka an amplitude wave length-ka hirbaaca amplitude qotada of the wave hirka inta waxaa ku qoran wave length intana waxaa ku qoran amplitude marka saf ka mid ayaa sax ah waa kee marka safkaasi which row mid keeba sax ah marka safka saxda ah si aad u hesho horta marka hore inta maxaa ku yaalo wave length-ka muxuu yahay waa intan wave length-ka horta waa intaas laakiin laba wavelength ama meesha yaallo maadaama laba wavelength ay la mid tahay laba wavelength ama laba lambda ay la mid tahay
two alif lambda kaligeed waxay noqonaysaa sigis horta lambda waa haysataa wave length-ki waa sigis okay horta lambda waa haysataa wave length-ku waa haysataa sigis intana way ku qoranta intana way ku qoranta laakiin waxaan noo dhiman amplitude amplitude muxuu yahay amplitude ka waa distance-ga ka soo bilaaw halkaas ila halkaas waxa la yiraahdaa amplitude intaan kaliya maxay noqon kartaa intaan hadii ay tahay intana waxa haysataa laba amplitude ayaa haysataa waxay la mid tahay 0.2 hal amplitude marka wuxuu noqonayaa 0.1 meter een 0.1 meter marka waxay noqonaysaa 0.1 waa kan oo amplitude ah wave length ka usigise rooga saxda ah yuu yahay waa marka rooga saxda ah waa b su'aashaas jawaabteedu waxa waaye b ayaa sax ah okay hadda waxaan u gudbayaa su'aasha 12aad ayaan u gudbayaa su'aasha 12aad iyada lafteedu waxay la xiriirtaa diagram ayay la xiriirtaa sawirkaas ayay la xiriirtaa marka wave ayaa sawiran the diagram below represents a wave sawirkan wuxuu muujinayaa hir ayuu muujinayaa inta waxa ku qoran 0.20 meter waa meesha ugu sareysa meesha ugu hooseysa waa 0.-0.20 meter kasoo bilaaw distance-gan waa 6 meter distance-gaas oo dhan waa 6 meter kasoo bilaaw halkan ilaa halkaas waa 6 meter what is the speed speed-ka muxuu noqonayaa kana inaa xalisa ayuu u baahan yahay waxaa lagu diray solution xallin waxaa lagu diray what is the speed speed-ka muxuu noqonayaa hadii frequency-gu yahay 8.0 hertz hadii frequency-gu yahay 8.0 hertz haduu yahay waxaa ka maqan marka v hadaa ku shaqayn lahayd waxa ka maqan lambda ka maqan lambdada intaa ka soo saaraysa lambdada si uga soo saaray distance-gan imisu yahay waa 6 meter meeqa wave ayaa meeshan yaallo one cycle, two cycle, three cycle marka three cycle saddex hir ayaa meesha yaal marka lix marka loo qaybiyo saddex lix marka loo qaybiyo marka lamdadii haddaa rabto waxaa leedahay lix loo qaybiyo saddex saddexdan waxa waaye waa inta wave meeqa wavea samaysmay intan waa one cycle koo waa one cycle haddana inta kasoo bilow labo waa two cycle haddana saddex waa three cycle three u qaybi sigis waa two marka lamda waa haysataa waa two meter marka v waa soo saari kartaa waa isku dhufanaya labadooda waxaa leedahay v waxaa lagu helaa lamda times f oo la mid ah lamdada waxaa haysataa two meter times frequency-gana waa 8 hertz marka isku dhufata maxaa soo baxaya marka v waxay la mid tahay 16 meter per second 16 meter per second marka jawaabta saxda ah maxay noqonaysaa waa tan kuwan mid ka doora ayaa lagu yiri kanaa saxa marka kanaa dooranaysaa halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa casharkii maanta wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh